dhalinyaradu iyo waliba iyo kushalku yana tumi kooda xafadood oo ay ku koobanta magaalada Baydhabo xarunta gobolka Bay walina iyo haayna dhalinyaro iyo hanbahan urhiyowko goob taariikhda ee gudaha magaalada Baydhabo iyo injarnet garabka siyaasada howlo iyo haddii ku guda jiraan walina goobada diyaatar geek iyo kumitaayna boondada weyn ee la Baydhabo walina warfadeenka la hadalay gudoomiyaha dhalinyarada degmada Baydhabo Maxamed Aadan Maxamed Dhagey sababta wali idin ku maaxdii dhalinyarada هل قام ما أفر شريد فورم دراسة الأريو ولبوا دبعا هديون أنز جرب سنة لا ولا على كلام من ينقويه ونز كل دي عن كم ونن تيجي كون أمبل لاونا ونن وين ونن يتباهن مرلا ما دي مركود ولب عطس زي إن ده كيف كلام إن يتيجي ده تيجي عن كي كم فورم ريس Ruli Saag Aadan iyo waliba yeta hoban kumid ee urudda bulshada rayidka ee deegaanada dowladda Koonfur Galbeed ee Soomaaliya dhulkiisi leh walaaqi dhibaad dhigteedii fadaw dhaliila afkinki dhiri giliyaa dadka lanki dhibwada anseeda wala us tabadaw ha ogaada kan dhibku ku tabadaw anseeda wala us ku tabadahay inuu sababii kor dadka yeedana nis galan waana nis dilna in meel eray is dhibaatada la rooji sidiisin geeka volunteerkanka ka tan anka kaha unaadi una bulshada rayidkeena mayba siin la garab teegna xoog iyo xil iyo walaal walaa isniin ku baantina siin la garab teegna barnaamijkan siisin geekan balaawtan aan wada balacda magaalada la inka koobtan aqabada badan jira isqabqabsi badan jira maamulka isin le dadkii bariyay maamulkaas bedela faday madaxweynaha nagada faday gudoomiyaha baarlamaanka nagada faday isin siin ga dhax jira dadka walaal tabadaha inay isin insaatan siin ku codsade malaaq beero isaaga oo ee afeenka malaayada deegaanada dawladda Koonfur Galbeed ee Soomaaliya la waliba meelaysay iskul kulmay dhalinyaradan oo ay ku gudi jiraan howlo walina soo ka hambalyeeyay hang istaagoka warhinta magaalada Baydhabo in kama naqaana dhalinyarada oo isalqaantay oo magaalada samada dawana in ku wadaan nadaafad oo hamin imaalan aan jeedan oo muujiyaan wadaninimo oo muujiyeen in iyo dadsho iyo dalshoob diyaar in walwalba iyo ku qabadaan dhalinyarada lafdhabarka shacabka Soomaaliyeed way mayba aragaas ciidamaha baad dhaha surinta dhalinyaro aragaas may aragaas wasaaradaha baad dhaha surinta dhalinyaro aragaas may aragaas shaqooyinka hoose oo la ka shaqeeyo baad dhaha surinto gaar gacmada dadka ka shaqeeyaan dhalinyaro aragaas intaasay ku reediya waliba mar mikrofoonka TV ga dawladda Koonfur Galbeed ee Soomaaliya un lagaani dhalinyaradaasi iyo waan ku gudi jiraan howlasho fadlaynay intan iskula shaqeeyna walwalba magaaladan dhibaato isheeno aan intan iskula shaqeeyna horumarka bilicda magaalada magaaladan bilicda geeg aragayn waloo dhalinyarada ka faano karto saacmal uu ka dhalinyarada oo xudurku ka tagay gobolka xarunta gobolka Bakool ku ka tagay ilaa ee degmo kasto oo macnaa howl lagu qabado kor ku ka tagay oo shabeelada hoose degmooyinka ku ka baydhow degmooyinka ee gobolka Bay oo kala atad ilaa ee afar degmo dhamaan degmo kasto iyo ku ka tan iyo madiyaa burburtay dawladda jaalle maxamed siyaad bare majarna dhalinyaro tan haato oo yee in is hel qaantay gadaal hang nagowka bilida goob taariikhda ee gudaha ee magaalada Baydhabo masla sala muhammad masla raage tv ga dawladda Koonfur Galbeed ee Soomaaliya baydhabo